dalka kanada waxaa ku nool inka badan milyan oo qof bulshada caalamkana ka ah waana dalka aad si ee ugu dadka badan caa san ee ugu dambeya anadwaxa noqotay dal si weyn uga dhex muuqda dalalka caalamka si aadana usoo jiita dadka nolodk ee magangelyo doonaah ee kasoo cararaya dalalkoodii uwaas so oo ay dhibaato a ka jiraan sidaabnidaro colaado dhaqaale xumo secir barar waxbarasho la-aan iyo caafimaad la-aan canada waxay ka mid tahay dalalka yar ee dadka magangeliyadoonka ah ee ay doorbidaan inay nolol iyo mustaqbal ay ka raadsadaan siyaasadda dalka waa mid furan oo soo dhawaynaysa dadka magangelyadoonka ah fursadaha dalka yaalla waxaa ka mid ah qof kasta oo dalkaasi ku nool inuu heli karayo waxbarasho tayaleh shaqo caafimaad kala duwanaanshaha dhaqanka oo aan culays ku ahayn dadka magangelyadoonka ama soo gelatigaah amniga dalka oo aad u adag iyo inay dhaqaale ka samayn karaan haddaba maxaa ku dhacay dalka canada afartankii sano ee ugu danabeeyey dalka canada waxaa markii ugu horeysay gilgilay sixir barar lagu qiyaasay boqolkiiba saddex dhibic hal oo saameeya nolosha bulshada sida shaqada cuntada iyo guryaha oo dhammaantood noqday kuwo aad qiimahooda u sareeyo dad badan oo ku nool canadana ay awoodi waayeen in ay hoy karaystaan ama ay shaqaystaan waxaana isasoo taraya baaqyada iyo dhawaaqyada dadka hoy la-aanta ah kadib markii ay noloshu ay adkaatay dad badan oo africa ashiya iyo laatin america ku nool ayaa hamigooda ugu weyn yahay in ay ku noolaadaan dalka canada balse dadkii u dhashay dalkaasi ayaa qayladhaan iyo cabasho ka muujiyay dadka sowgalatiga ee tirada badan ee kusoo qulqulaya dalkooda oo ay sheegeen inay cidhiiri geliyeen noloshii dadka dhaladka ah ee reer kanada hadaba maxaa laga filan karaa dalkan oo aiyoob ku baaqay inuu qaadan doono halhbicmilyan oo qof oo magangeli doonamasowgaletia noloshuna waa mid adag saadaaha laga bixinayo dhinaca sicirbararkuna waa mid is-bedbedel ama is rogrog badan oo aan la qiyaasi karin halka ay ku dambayn kartola jaanqaad shirkadda tlsom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo هذا البرجم هجر اللي استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وررك عيارها يو online games كا محمل صوغ الشجر حفيز يو فضلا نجلس حديد نمبر كجابن